سلام الله، سلام الله. كل يوم عندك قضايا. وعليكم السلام ورحمة. سو دوات انا سو دوات كلي سو دوات soo dhawaada kulligiin. Daaqa masaal nur geesay kulligiin waad salaamay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Xoogaa dadkan yar sugana, iska dulqaata. Waa samra sadkii ma waayo. Waad salaam dhammaantii waad ka qaaday. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. كنت بابا دافت لها دين محاسو دايا دي باش ميدك عشر قرين هيا سوى إلي بوفي والبوفي انتو ما في عناه بوفي ما مانتا من دي ما وضع شعب الهلوغادة يال من دي ما قباغة يا مانتا كو سعوتا لما شعب الهلوغادة يا سمارتان ها ومسج ومسج بغلك مركز قادة مالني بالله يا إن شاء الله رالي هذا اسكا سمرا aan shaqsi walba adduunka ku nool waxa uu ku hadlo waa la qorhayaa, waa waxa malaa'igu qorayso. Anigu sidaydaba dadka kala dilahaya unbaa soo saaraa oo waxa ay maagan yihiin iyo beenta ay wadaan sheegaa, laakiin ma jecli qof bini aadam inaan ku xadgudubo. Dad baa jira dadka kala dilahaya, dadkaasna dadka in looga digo waa waajib, because qofka khaa'inkaa kulama dhalanin. هذا مسنت تهين أسكو حافتهين، هذا مسنت تهين أسكو دنتهين، إذا ما خصي كاسو، إذا إنك أريد وحاك خصي يقف كذا أنت هذا وضع. مركا أن وحوي ما نصدن ده دول قصة ده درة درة وقاطع ميو يلعله. قف كي خلدن ولا شيء هيا تاسو دم بمعها. بكاوس وحا وقيسن هيا يدامج كودتك وقيسن هيا كبدن. وشده دواء انت لكن qofka wax uuna raalli ka ahayn haddii uu wax sameeyo wuxuu sameeyey oo khaldan in la sheego. Anigu ma umalaynaya inay wax dhiba leedahay, laakiin inkastoo laga cilmi badan yahay. Okay, waan inoo bilaabahayaa. 100 waad gaadheen baan umalaynayaa, waafad ka soo noqoteen 105 waad gaadheen, laakiin hadda inoo shargareeya. Caawad Nuuradiin Ciise Riyooli waxaad ka hadlaysa inuu ciyaalka heerarka aanu kama hadlo. Maalin baan wada hadalnay, maalinkiina waan arkay intuu gaadhsiisan yahay, sawirkii intuu qaatay uu suuqa soo geliyey. Marka ma rabo inaan ka hadlo ciyaalka ayanka, niman had yaqaana maaha, waa nimo yaryar oo Muuse Biixi baa suuqa soo geliyey oo kusoo daayay dana siyaasadeedna kale. Marka ma ku mashquulahay ciyaalka ayanka. Ha iska hadleen, waxay doonay ku hadleen anuu ciyaalka kama hadlo. Waxaan ka hadlahay maanta waxa weye waa noo bilaabay 115 maraysan, xaq baad u leedahay hadda in la bilaabo. ummad walba astaan bay leedahay, ummad walba adduunka ku nool astaan iyo dhaqan iyo diin bay leedahay. Saddexdaas waa muqaddas in la ilaaliyo. Gobolka Hoggaadan iyo shacbiga ku nool 8 milyan iyo badh baa lagu qiyaasaa. Dadka intaa leeg inay dad uur iskaga dhex jiraan wax dawa ma aha.
dad oo nin ku hoos noolaadaan oo axmaara sheegato oo annaga iskale wadan Itoobiya la yidhaahdo weeye ay dhaahdo wax dawa ma aha. waxaan u malaynayaa wadamada hadda farakutiriska ee gumaystayaasha reer iyo waqtiga ingiriisku dadka qaybinayay tuutsiga iyo hutuuga iyo waa kii kala qaybiyey wadanka nimankan ruwandiiska waa kii kala qaybiyey nimanka bashtuuga la yidhaahdo afghanistan iyo pakistan ayaa ku kala dardaray waa kii kala qaybiyey nimanka la yidhaahdo ciraaqiyiinta iyo uu ku kala daray muxuu ahaa iyo iran iyo syria ummad kasta oo gumaystay buu kala qaybiyey iyo isagoo dabarahay isku dayaya awooddooda inuu wiiqo innagana soomaali markuu arkay khatarnimadeennii ay la dagaalan darawiishtii la dagaalameen wuxuuna kala qaybiyey wuxuuna ku talagalay mustaqbalka fog inaynaan wax dad ah oo tayara aynaan noqonin nfd jabuuti ogadeen iyo koonfur iyo waqooyi shanta wakiil oo kala qaybiyey gumaystayaasha reer yurub dhulka ugu weynaana waxaa lagu daray oo ugu kheyraad badnaana waxaa lagu daray etoobiya etoobiya inay afrikaan gaajaysan tahay aynaa ka lagu baxaynin kurdish buu ahaa waa maadsan tahay axmed casha axmed kurdishka weeye qolyihii ciraaq iyo iran iyo syria iyo lagu kala daray wayna kala qaybiyey waxaa laynoo kala qaybiyeyna gumaysigu wuxuu sameeyaa mustaqbalka fog dadka uu la colloobo arrin ay lugta kala bixi waayeen waana taha maanta ina haysata qolo kenya ka tirsan tahay waa nfd qolona waa ogaaday xagga ka tirsan tahay wixii isagu uu samayn karay ingiriisku wuu sameeyey laakiin ragga loo baahan yahay iyo gabdhaha loo baahan yahay inay bedelaan waayo waa dadka waddanka iska leh iyagaa loo baahan yahay inay bedelaan gumaystayaashu iyagu inaadan ka lug bixin bay rabeen adigu marka maxaad rabtaa maalinkii hooyadaa uurkeedaad ka soo baxday oo xoraa dhalatay waxaad mudan tahay inaad xorowdo waxaad mudan tahay bini aadamku sida u nool yahay inaad u noolaato that's what you need arrintaad u baahan tahay waa middaa weyn anigu waxaan la yaabaa oon aad ugu mashquulaa qofku haddii uu waddankeenni joogo oo dadka aan xornimoba aqoonin uu yahay oon waxanbada halihiisa inuu iska maalamooyo aan waxanba arag hadduu yahay waa waddo la yaqaano laakiin caalamkan kada nin u soo baxay ilbaxnimada iyo waddamada caalamku say u shaqaynhayaan bini aadamku si uu nool yahay xornimadu waxay tahay xorriyatulqowlku waxay tahay dowladnimadu waxay tahay qof soo dhadhamiyey oo aaminsan uun inuu etoobiyaanka iskaga dhex noolaado anugu ma dhihi karo qofkaasu waa nasab ma dhihi karo run ahaantii qof ilbaxnimada caalamka iyo sida looga nool yahay iyo dowladdu macaanka ay leedahay soo arkay oo dibadaha u soo baxay ma sheergaraynaysaan sheergaraya dibaasha oo haddana etoobiyaan baa nahay uun iskala fadhiyaa aan aaminsanayn inuu noolaan karo aan aaminsanayn inuu dowlad noqon karo su-aalo badan qofku waa inuu isweydiiyo markuu waddankaa ku dhashay afar webi baa soo maray afarta webi baa gobolkay ka soo bilaabataa marka dambena shabeelle iyo jubbo ay isu beddeleen markay soomaaliya gelahayaan labada goobi ee aad aragteen ee shabeelle iyo jubbo yeed daawi shabeelle iyo jubbo afartaa webi way ogaadan iyo soo martaa ogaadan iyo ka yimaadaan afartaa webi ee hala cod ma jiraad isoo qoraysaane ima maqashaan miyaha war ma maqashaan miyaha cod ma jiraad isoo qorteene cod ma jira miyaa cod hadduuna jirin hadduu jiro ha isoo qora hadduu jirin ha maya isoo qora cod ma jiraa haddaad maqashaan okay weeye sax weeye qof baa isoo qoray cod ma jiro marka waa adiga keliya afartaa webiba gobolka ogadeen bay ka soo bilowdaan dhulka boqolkiiba konton iyo shan waa dhul beereed boqolkiiba konton iyo shan ilaa dhul ilaa konton iyo lix webiga shabeelle oo magaalada goday mara waxaa lagu qiyaasaa banka uu maro haddii la beero oo bunka la maalgeliyo bankaas oo dhul beereed laga sameeyay ilan webigii albaabka u saarane niman baadhayaal oo maraykana oo tegay 2004kii waxay dhaheen wuxuu ku filaan karaa geeska africa oo dhan buu dhaqaale ahaan ugu filaan karaa dhul beereedkaas okay shidaalka kuu soo hadhay gobolka saddex gobol hadda shidaalkoodu bannaanku yaallaa gobolka dhagaxbuur magaalada cobale
qoraxay oo jeexdin ah. Kanu meesha la yidhaahdo oo goday ka tirsan. Saddexdaa suba shidaalkoodu banaan ku yaalla, laba hadda way qodan yihiin oo ceelasha waa beerteen inay duuduuban yihiin. Daaqsinta marka la qiyaasayo dhulka waxaa la dhahaa boqolkiiba 35 ilaa 40 waa dhul daaqsin oo xoolaha ku fiican nooc walba yihiin. Bad ahaan marka la yidhaahdo culays ahaan dhulka Soomaaliya wax yar buu ka yaryahay. Dad ahaanna waynu isla aragnay. Dhulka intaa la eg kheyraadka noocaasa leh, qofka heli kara sida carabta intuu saa u seexdo lugta intuu ku midaalo in loo adeego, ee aaminsan inuuna dowlad noqon karin, 4000 kilomitir waad mahadsan tahay Maxamed Maxamed, aad baad mahadsan tahay. 4000 kilomitir oo isku weer miya, way ka badan tahay isku weer kilomitir ha dhihin. Buu ka badan yahay taasi. Waxa weeye 290 kilomitir ma ana anaba waan google garay hadda aan xusuusnayn inaan 1.2 isagoo wax ka dhiman yahay inaan idin sheego ma rabe 25 kilomitir buu isoo qoraya qaar war iska aamusa waxaad qoraysaan waxba kama jireen. Dhulka Soomaaliya uu ka weyn yahay dhulka yarayn dhulka ka weynayn kama yara. Dhulka noocaas qofku isagoo ku nool inuuna aaminsanayn inuu dowlad noqon karo, inuuna aaminsanayn inuu isagu u dhinto, inuuna aaminsanayn inuu dhulkaas yacnaha sida carabta intuu seexdo lugta ku midaalo, qofku waxa weeye waxaan dhihi karaa anuu qofkaasi qof jira maaha. Qofku waa inuu han leeyahay, waa inaad yacnaha wax damaacii karto, waa inaad aaminsan tahay inaad wax noqon karto. Qofku hadduu aaminsan inuu waxba noqon karin, waa inaad aaminsan tahay inaad wax noqon karto, waa inaad aaminsan tahay inaad hawoon karto. Dhulka noocaas ee kheyraadka noocaas leh ee laga sheekeynaye ee janna una dun hadday jirtay un haddii ay dowlad helo dhulkaas waa ay ka dilaaci lahayd. Qofku inuu iska aaminiyo inuu yacnaha uu iska noolaado, qofku inuu iska aaminiyo inuuna dowlad noqon karin. Okay, aan soo dhaadhaco hadalkayga dulucdiisa. Waxaa jira ururo u dagaalamahayay, dad badan oo u dhintay, dad badan oo ku talagalay naftooda inay soo xidhaan, aakharena u hoydaan, ilmahooda iyo kiisa kalena uu aayo. Qofkii caytama blog baan saaraya, iskadaa 3 baa tagtay durbe, halkaasan kala socday, shan kala socday. Qof walba qofkii qof allaale iyo qof adduunyaale, qofkii caytama ee ciyaalka ku soo qora adeerna la mariyay taleefonka. Okay, qofku hadduu aamino inuuna noolaan karin, sida bini'aadamka u noolaan karin, uuna han lahayn, waa dhibaatada haysata hadda. Waa bahdilkaad aragtay wiil yar oo tikri oo han leh uu raggii madaxda ahaa ee u dhashay gobolka uu bahdilahaye eesheeda uu hayay madaxdeena hayay nadarkiisi. Waxaasoo dhanna waxaa laga bixi karaa bahdil iyo gumaysi Ilaahay baa isbaday, horumar la'aan iyo gumaysi Ilaahay baa isbaday, jahal iyo aqoon la'aan iyo gumaysi Ilaahay baa isbaday. Waa dad walaala oo kala tegayna, intaasoo qodob gumaysiga hoos tagaan kamana bixi karaan. Marka ma waxaad aaminsan tahay adigu adiga haddii lagu gumaysto ilmahaaga in la gumaysto? Ma waxaad aaminsan tahay sida inaad iska ahaato? Ma waxaad aaminsan tahay inaad iska noolaato saad sidaa u tahay un iska dhimato? Caqliga iyo maskaxda iyo garashada iyo garaadka Ilaahay ku siiyey ducaysana wey, ducaysana qofka la yidhahdo anarkiisu ducaysana
qofkii caytama ee meesha caytama waan tuurayaa. Wiilow blog baan ugu daray, ducaysana waa tagay, waa ku dayay kaas. Aniga ma lacag baad igu fadhidaadeer. Inta saafida ahee aan qashinka ahayn baa isoo hadhi, intaasan ku qaraasanay soomaalinimadu ogol. Okay. Xaq ma u leenahay inaynu u noolaano bini'aadamka sida u nool yahay, inaan dowlad noqono xaq ma u leenahay? Waxaan ku jiray inaan ka baxno xaq ma u leenahay? Miyaan iska noolaanaa? Rabbi khalaq oo dalaq. Ma cunto cuntaan cunaan iska soo toosnaa? Xela irmaanaysi intaan noqono un miyaan haweenkeenna iyo caruurteena ag fadhinaa? Maya. Inteenna qurbaha u soo baxday, inteenna wax fahmaysa sida caalamku u shaqaynaya intaa aragtay. Waxaa ina saaran waajib aan saarayn dadka kale. You know why? Dadkaas unbaba ogaba. Qofku markii uu gaal yahay, example baan intusahayaa, gaal marka uu yahay, hadduu soo islaamo 99 sano isagoo jira, haddii uu islaamo, waxa alla wixii hore uu sameeyey lama tirinhayo. Maalinkaas uu bilaabanaysa dembigiisu waa cafis, sabab waa saqiir, waxba ma ogeyn, wuu hurday, aakharu ka yimid adduunka, maalinkaas looga bilaabahayaa. Qofku markuu miyiga jooga ama xoolo dhaqato yahay, dowladnimadana ma yaqaano, dhadhankeedana ma yaqaano, macaankeedana ma yaqaano. Nin baan beri arkay berigii 91 ayoo soo gashay, oo dadkii wada durbaantumahayo, dowlad baa la noqonaya, gaaska la soo saarahaya, waa la barwaaqo iyadoo laleeyahay buu arkay. Walbahaar baa ku dhacay, waa oday adeerya. Intuu isoo dhawaaday buu adeer, anigu waxaan ahay 85 sano aan jiraa, geel mooye wax kalena ma aqaano. Dadku hadday magaalada wada galaan, durwaagu halahaar mooyga qaataa. Ufirso. Wuxuu ka walbahaarsan yahay dadku intay magaalada wada galaan, waxa la waxaad waagahay waddanka jooga inuu halihiisa ka qaato, intaa keli ka walbahaarsan yahay. Laakiin kuma jirtay inuu magaalada ku noolaado oo sidaa u noolaado. Kuma jirto. Qofka noocaas oo kaleeta ah, cidda uu sugahaya waa innaga. Ilbaxa cidda u ah. Cidda inay ka saarta waxa loo baahan yahay. Magaaladu marmar yimaadaa sonkor iyo waxbu ka qaataa, markaana axmaar baa ku budheeyo ku garaaca. Yuu sugahayaa adaa wax dhigtay, adaa garashadeeda leh, adaa u baxay ilbaxdaawa, waajib ku saaran wayaadaana lagu weydiinayaa. Daadaa misinta inaad iska noolaanayso. Ka warrawaaya intaana qurbaha joogta, haddii aynu dhahno Itoobiya baa nahay oon dadkii noocaas ah u sheegno. Is that good point? Ma waa arrin fiican ba? Waa dadkeeni la rabay, dadkeenu ka bixina waxay ku jiraan. Haddaynu u sheegna ka warran inay dadku gumoobaan oo Itoobiya noqdaan oo axmaaro noqdaan oo gabdheena axmaarada guursadaan oo inagu axmaarada guursanno, ka warrama waayee? Waa wax laga dhinta wey. Qofku waa inuu hawoon karo oo wax damaacii karo. Qofku waa inuu aamiri karo inuu noolaan karo. Qofku waa inuu aaminahayo inuu dowlad noqon karo. Haddaad aaminsanayn ka warran, waxaas oo dhan haddaad aaminsanayn. Haddaad aaminsanayn inaad dowlad noqon karto iyo inaad khayraad, okay, khayraadka ogaadan yaalla. Maanta wada hadalladii oonala fiyo Itoobiya darhaad bay bilowdeen. Magaalada Casmaray ka bilowdeen. Dad badan oo miidiyaha la dhexordahayaan arkay, oonala faaxarootay, oonala faasocota, oonala faasidantada. Laba qodob baa lagu kala go'aa, dowlad iyo jabhad markay wax kala doonahayaan. Hadalkayga aad ugu fiirsada. Shargaraya laakiin baasha. Laba arrimood baa ayaa horumar lagu gaadhaa. Oo dowlad iyo urur markay dagaalamayaan, laba qodob baa ayaa lagu go'aa. Labada qodob waxa aan ka ahayn sida Idoor Larumbaad Somaliland baa nala dhahaa, British Protector umaad meesha la fadhiisan, 30 sanana ictiraaf umbaad raadin, wax kuu juuqina ma jiro, dhudhunkana xamar umbaad kaga xidhnaan, NGO-yadana xamar baa ku siin, haddii labadaa qodob mid aadaa samaynin. Qodobka koowaad waxa weeye ururku in intuu xoog ku muqooniyo dowladdii uu burburiyo, constitution-kii iyo sharcigii uu ku gu'i lahaa uu diyaarsado oo ku daro constitution-ka Itoobiya, kaasoo u ogolaanaya inuu gu'i karo. Qodobka waa lagu go'aa, deedna waqtigii adigu aad damacdo aad go'do. Labadaa qodob baa lagu go'aa.
aadu inta sharciga bedeshay iyo constitution-ka aad goodo waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye in dawladdii iyo ururkii intay kala adkaan waayaan wada hadal miis la isugu yimaado. Miiska waxaa lagu wada hadlahayaa, waxaa lagu qaybsanayaa khayraadka waddanka inta la wada joogahayo, waxaa lagu jaangooynhayaa waqtiga dadkan kale afti laga qaadi lahaa, waxaa lagu jaangooynhayaa ciidanka waddanku uu yeelan lahaa, waxaa lagu jaangooynhayaa saamaynta Itoobiya ay ku yeelan lahayd gobolka. Waqtiga aftida haddii la gaadhana, qolo walba xafiisay ka furan waddankeeda gobollada kale Itoobiyana oona laftu xafiisay ka furan, Itoobiyana gobolladeena xafiisay ka furan, iyadoo isku daysay inay kala jibiso oo dadka kasbato si aynan guitaan ugu dhawaaqin oo aan loogu codayna inaynu go'ayno. Waqtigii la gaadhana, qoladii ha codku u bataa, haddii dadku codaya inay go'aan, boqolkiiba konton wixii ka badan hadday u codayaan dadku way go'ahayaan. Boqolkiiba konton wax ka hooseeya haddii ay u codayaan oo laga codbatana iyaga Itoobiya ka mid ahaanaya. Labada riisan baa lagu kala go'aa oo muqadasa oo dowladnimadu ku timaadaa. Okay, ONLF iyo Itoobiya aan u soo laabanno, waqti dheer bay dagaalamayeen, dagaal baa socday. Dagaalka ONLF iyo Itoobiya 1984 baa la aasaasay, siyaasad ahaan bay u jiray, laakiin 1984 buu dagaalku bilowday. Intaa xabad baa socotay. Dad bini aadam wax lagu sameeyo xumaana oo waddanka dadka jooga lagu soo sameynin ma jiro. Markii ay jabtay Itoobiya ee dagaalka ku jabtay wiilasheennii bay samaysay liyu booliska oo innaga inay ugu jabisa ay ugu tala gashay oo ogeydeen wixii ka dhacay. Yekaadi ninkan caytama haya aan tuuray isu dadka caytama haya anigu maba jecli inaan arka xitaa halkaasi ishaan kala soconaya wuu soo mari doonaa isuga. Okay, kan waan tuuray blog baan ugu daray weliba haddana ONLF iyo Itoobiya intaa dagaal baa dhex marahay. Dagaalka soo socday ee waqtigaa dheer qaatayna dhibaato adduunka ka jirta oo Soomaali gobolka ma jirto. Garbadhac ma taqaanaa? Wiil intay laba wiil oo intay lagdameen garbadhac noqday, garbadhac bay noqdeen ONLF iyo Itoobiya. Itoobiyana dhul ONLF waa ka qaban, ONLFna dhul waa ka qabsan weyday Itoobiya. Itoobiyana ONLF waa tirtiri weyday. Waxaa la yidhi nin tabar yar baa wuxuu ahaa nin gacanqaad badan. Nidaal madar yihiin uu maalin walba xoog badan buu ayr isku tagaa labada indhood birtooda ku dhuftaa dharbaaxo. Mar alla markii uu dharbaaxo indhaha ku dhufto, kii wuu soo kacaa kor intuu qaado un beer kaga fadhiistaa si xooga u legdaa. Wuxuu yidhi walle dhinacayguna dhulka ma huraana dharbaaxo ma daayo. Itoobiya ONLF inay xabad sanka ka geliso oo ay la dagaalantana ma dayso. Itoobiyana inay dhahdo annaga haysano oo way baaba'day ma daynin. Laakiin xaqiiqda maxay isla timid? Xaqiiqda waxay timid Itoobiya inay calaaca la timaado oo wada hadal ku dhawaaqdo Mali Zanawi si kasta uu sameeyey ninkii awooddaad ogeydeen lahaa. Okay, naagtan tada antuure ninka kada antuure isu wale blog baa ku yaqaan kii caytama meesha ka caytama lacagii uma fadhiya aniga. Wada hadal miis bay isugu yimaadeen. Dadka akhlaaqda ka xumaatay reerahooda inta akhlaaqda ka soo xumeeyeen Facebook la soo galahaya. Fadlan reerihiina la jooga doqonnimada. Dad aydan weligiin arag, aydan aqoonin, baad meeshu ku jiray intaad isugu timaad, baad ismahayn kartid oo xiniya marid waxa laga hadlayo ma adkaysan kartid dadnimadeeda malihide, balcay la soo galaysaa. Abbaha iyo hooyadaa dhaqan xumada ku baray, because tarbiyana ku soo barin. Haddii lagu geyn lahaa meel diinta islaamka lagu barto oo lagu bari lahaa dhaqanka islaamka iyo sida khuliqal insaanu min cajalin bini aadamka sida loo abuuray haddii lagu sheegi lahaa oo diinta dhegaysan lahayd mada la timaadeen meelaha fashinka malacay la timaadeen. Marka wadahadal baa la isugu yimid, wadahadallo badan baa fashilmay. Wadahadalladaas ONLF qodobka ay gaalana meel ay ka marta weyday lama huraankana noqday ee muqadaska noqday muxuu ahaa soo dimuqraadiyad ma sheeganaysaa reer galbeed markay dhahaan ONLF Itoobiya wax walba waa idin ogolahay ka mid ahaada. ONLF doodeed wuxuu ahaa dimuqraadiyad soo ma sheeganaysaan haa dadka ila abuuri miyaad aaminsan tihiin maya dadka naga aftiha laga qaado hadday Itoobiya rabaan hubka waan dhigaynaaye haddii aynan Itoobiya rabin laakiin waxay rabaan waa in la yeelo meel ay gaala ka marta way weyday.
وأنا تكنتي إثيوبيا إلا إلى هذا ولا هذا لقلا إثيوبيا رأي كوخس مناتو ولا هذا لك تاسع سبب واحد أوكي ولا هذا الوالبو اللي يسوي ماذا ولا هذا الوالبو اللي يسوي ماذا وحلوك لك عاية وحوا أفتدا أنا لفو حيسور لي قيساء ويديارو تاي غرغر تنبالها قربك أفتدا يديد كأم إسلام مالدقنو كامرك اللي يمادر يتوبه ياعيسي قوشي كبوديسي سيدي يا قبر فولي هو عروتو رير كدك عروتو بيعلونيسي أعمل محمد وان توري ميه بلوغ بارو داري ولي وان بلوغي وان ركاس حارتو بدار كيات شغانيس وان بلوغي ولي با وان بلوغي أعرف حيتاق ليد أفتدا يدد كان إن لغا قادة وحاي ربان لويديو أو وقت قوان أولا ما تابتان قوال كسان عريد أسألوك لكا عهي dad badan baa waxay meelaha ku soo warqorayaan oo la leefa soo socota way soo xaroonaysa anaa ku tusi waxaan arkayay nin aan miyaa buliska hadlay oo aan dadka wada dhashay hebla iyo reebal gabdhooda hal ku fasadada meelaha la tagnaa oo nin weyn oo tay intu soo xidho waxaan u bixiyay tay nin kale sidee baan u bixiyay tay intu soo xidho oo saas yiraahdo saa sawel ka feerfeere buu xuleeyahay aan ciqtiga hal ku fasada reebal gabdhooda oo soo gabdhmo noo dhalmiya كم نلعب هنا نلعب نمية إلى غير كم كان نقدر ندون كم هنكين مكاسو ولا تاي ريا بقف كل غير كهلا دلو ورنين كينين إنه دلا ربا ميا بورس إنتو فريست يونيفور استام سوا قاتو ولا شيء سكوت دلني إنتو تلا سوا عدة ودلا يا دلا دحين يلي ويل ميا بورس جوا إنتو راشين كندر جيساك طبعا حبوا عن شراع عني oo talaagadii iyo isugu dhawiyeen caarii furka guduudna adeer dadka iyo masaakiinta ay wada dhashay dantu ka dhacayse ee wadankii wada jooga yuro isku dilin haddaad ruush sheegayso inaad wax disha aad rabto oo geesi aad tahay miidiya aad uga hanjabayso sida aad u hanjabayso waxbaan diin iyo dadka halalaya aad leedahay aad ruush sheegayso orod intaad u tagto balu tag wallahi baad sagaar ka dhiijin karin because furiga arrintiisu noocaa tahay intu meel soo fariistay reebal sidaa yeelay inuu yidhaahdo ninka fulayga ahay tahay saakaanu reerkanagii iyo dadkii aan ka dhashay iyo soomaalidii ogaanay halkan aan ka joogaa maxaa macno ay soomaalisa inaan dhaho islaaya maxaa macno xikmadda ku jirta maxay tahay maxay sheegaysaa dadka ilaahay baa abuuray waana dhibanayaa waxa aan idhaahdaana soconaya aakharo oo sharci ah لكن ويل ميا برشنتو فريست فور استام كان رجع ريب اللايا يريب القبضة ده على كفصة ده إلى هو سيدا أنا قارن قبضة هو بارد ده كسوماليان ده وود حيا نيول بين وود حدا نيول بنا قبض بالا ده لاتي نيول بنا قبض بالا شيء لكن قبض عايا هيو دينيا هو يدا بالعيدة يا ولاشا نكاو قلنا لا ولاشي لا عايا ماني لو قبض وشرة يا قل لكن كان وقت كانوا أركي تشري نكمل قصة سكروا عي تمام وده كده سكوت اللي تشري هذه اللي تشوق لها شوف كا حبلا جود فينشر إلا كي وهم مغلين ديمقراطيات بشرتو أو مرايك كان اللي تشوق أسيد اللي دونا الله الله ساسوي مغلين وواحد اللي بعطى أنا كياني وده كي مركي اللي تشوق قبل لنا قلنا لين إن تو عايز كمان نقول عن تشرين أبنا وما له هو كمان على وده كي وده كا نك وعاي هي قبل لنا ريه بالحلا كفصل أولي هي إنتو تجا قبر سومالي ما عاي كرادو ريه بالبشر يسوي قبر سومالي ما عاي كرانكو dhaqan la saasi u leeyeen xabad ka u dhowa xabad shafka kaga dhufan oo ku jannatay ilaa waa istibire okay onalef waxayna aan u soo laabta toobigaygii onalef waxayna ka tanaasulayna hadalkayga maqla kuwa onalef aa soo socotalahow laba option baad mid sugaysaan laba option onalef waddankii inay tagto dad baa u arkay inay onalef soo xorootay onalef iyo ethiopia ma heshiinin wixii la isku haystay ee malaayiin ku dhinteen laguma heshiinin wada hadalkana wixii baa laga wada hadlayaa laba option baynu sugaynaa oraf wixii u dagaalamaysay wax uu cuntaba oo ah inay hesho oo ay ugu horeyso aya ka tashiga waqtigay dooniba ha qaadato afti in laga qaado dadka waa muqadas waa lama taabtaan wey lama taabtaan wey
إن أفتي لا يقال الشعب يا هدي أون دب بلن بواحد دان أون على فاي ما ليس ودن كيبا لودي بهيا كل الكيبا لودي بهيا أنا كل الكواد شوي أون لفوقت جب بعضك بقول كيبا سيدات اللي يشم برلمان كقبل كيدا كقولي ستودن كنا يدا حكنتي واي يدور كوادي واي أحمد أحمد كان لقى على على هي أحمد نيك اللي هذا وكذا بورت أحمد كان فيريه أحمد أت بلقى على على هي أحمد أرتا أحمد ما يعيش وكلا يقص ودر الدي أحمد كريه دي صغار يسان ده كل أت بقى عبدنا هي نيك وانطورها هي أحمد نيك اللي هذا أحمد سوف ميا أحمد سوف ما أحمد ما يعيش وصدق عليه صغار نيك هيو ما يعيش وصدق عليه صغار أنا طوري والله ما أبشر بعد ما تسوي يسان أحمد كريه أبادي صغير سان أحمد كريه موباني أحمد محمد ميا أحمد محمد نكو قريه ميا أحمد محمد نكو قريه دوية إيش شجع أت بدو على على سان دت كورن بكار على يعني كاسة وحنو مالين يا وتجي أحمد محمد وان بلوغي دي نكاس وان بلوغي هي وان ورتا يا لا قرال كهره ويي ور وان بلوغي امر هران بلوغي نكا هي واغو مشغولين عبد الرساق وابو سلام لبا قودو باد ميد سويسار اون لف كسويسان لبا قودو وخي كسوكيو اون لف ايدين لبا ايمانايسو حنا كوريونينا 94 اون لف ماركاي بخداي ودنك يدا حكومتي كو كيلالكا لو سو ودا يا مامورك قبسن لهو هل باي كو دخي كرتا اون لف ان ودنك قبسطو حدي قودو بدن تدو افتيدا iyo qodobada laga wada hadlayo oo dhan la isku afkarto oo dadka aftii in laga qaado waqti lagu heshiiyo oo la fawaaru siyaasadeed doorashada ay u taagantay iyadaana ku guuleysan dadkuna waa iyada iyadaana dadkeeda diyaarinaysa oo si diyaarinaysa sida ay cod ugu heli lahayd ee go'aan ugu dhawaaqi lahayeen laakiin qodobadii aan lagu heshiino oo la fuma soo socota niyo jigjiga inay madaxweyne ka dhaqato markii horena madaxweyne iyadoo dadku dhimanin oo dadku qixin madaxweynaha ay rabtay markii hore ahaan lahayd هذا المشهد قرأني سنة شهر قرأية عبد الرساق هو اسكرنا في مواضيس وورتي اسكرنا في محايد اسكرنا في كوغو كوعلي اسكرنا في تسوار شرح وانا لفوحة إرهادي ليسي كما تنازل ليسو ومقدس وي موقف كذا انا واسكما بدلا هيو انت هذا تشوكتين اللي مطوبة ديارو تهيو نلف أنت كحكتي إذا لدورا أنا إنا دي مطي ديارو تهي إلا اللي قاعدة هي ودولة حرة وقبل كاكا هرقاد دولة حرة ودن كاكا هرقاد إلا اللي قاعدة هي موقف كده وحبس كما بدل هي كاس أو كسا ليسا دولة dad ka marka khiyaariga iyo sheekada dacaayada suuqa loo ordahay oo aan la faaso galeysiyo maxay u dhimanayo waxaan arkay imaan dhaweyd aan kanaan idin leeyahay aan ninkanaan idin sheegay miya burska lahayd halka farfarna wuxuu leeyahay ma aqaan magaciisa aanu ma garanayo maxaa magaciisa khadar ma ahayn maxuu ahaa daahir miyo ah wuxuu leeyahay laba wiilasho u dilayeen jigtiga u soo socotaa waxa weeye rabbi khaalaq oo dalaq allah dhukar cod yaa baarba moog ma oga waxa laga hadlayo أنا لفوي هاي ربان أو شرعيا أو أفتدت كإلا قاعدة هادي ليس لا قاعدة إثيوبيا تكتيكو وي ما نيسا وأنا ود كيدي نكا عين كرنا متشنو دات كيدي رديار نيسا لكن تا هادي لوايو أنا لفا صوص عتما ما نكو ريس داني نكو عليا تاريخ دا سياشن يافرتي دال كو حكاد على الشركة هارا روا فدي مال زراوي وحويري مركو رياشي قبل كيسو كاني معاد ربطان افتينا لا قاعدة كنا وحلا ويديو قلب كدجال كو كدع قلب كاسو ها كيف أنا اللي تاجيها وحبس ما بدلن دار بلا يمال والبوي تاجنت وحبس كم بدلن أيام محمد قدر والمحام كوش وابدي يعني إيش وابد له محام كوش وابدي أيام محمد قدر هذا المحام كهجة وابدي وري شواب كلي أركاء ما نكي وحلا سكوب اللعبي الدجال كو كبل لوضي أفتيها الله قاعدة تذكر نجواها برتي معنا اللي تاجي هاي وحبس كمان بدل كمان بدل دونها داي دوكا من سنتين شكل النيع ضاع السوق جا هي إنسان كواحد شخصيات كجتشرة
aad aaminsantihiin aad leedihiin ururka dacaayad uga dhiga. War nio fiiriya, ninku marka uu ogolaado inuu dhinto, ninku marka uu mabda leeyahay, hagardaame gumaysi halgamaa wax ma yeesho, ma maqashay riwaayad ladhaho. ninku marka uu mowqif leeyahay naftiisana soo xidhay, hadal waxba kama taro. Because mabda uu leeyahay xabad baa ka sokaysa. mabdiisa xabad bay taagan tahay inuu ku meel mariyo. laakiin ma taagna af. waxaan rabtaa af inaad oonalif wax ku yeesho. oonalifna af way ka soo gudubtay. Itoobiya oo dhan waan baabiinay, waa farwiilo meelaha joogta, cabdiile intuu ka hadlay ma garanaysaa, ee media ka hadlay, waan dhammaynay, ma la zalaabi ma dhegaysatay. xitaa wuxuu yidhi markii dambe, si uu kala jabiyo dadkii gobolka ka dagaalamahayay, reer cabdiliin laandheeraha iyo cawliyaanka heshiis baa nahay reer saaq baa nala dagaalamahayo, oo reer saaqna waan soo afjaraynaa, ma la zalaabi afkiisa laga hayaa. dacaayad iyo hadal iyo saxaafad, imisa cabdiile imisa ku bixiyay, bergi dhowe qurbaha ay kusoo yaacayeen. dhaqaalihii ugu badnaa itoobiya ka baxa itoobiya maaha baajet baa loo diyaariyay dadka inuu kala jabiyo qurbaha taasa baabi'in weyda oo naf si kasta intay wax walba yeeshay cer iyo dhul dibad iyo daaqil dhaqaale wax walba bay baabi'in weyday wiil yaroo maskiin oo social media ka hadlay maxay macnaha u samaynaysaa oo full stamp qaatay waa inuu qofku realistic noqdo inta aada wax ahayn kulaaba taariikhda waxay soo ahaan jireen waxay samayn jireen iyo waxay ahaan jireen ku laabo inta ay marxalada ka soo gudbeen ku laabo inta qof soomaaliya laga dhiibay soomaaliya ku laabo oo jabhada inta ayna ka jawaabin ku laabo because mabda'ooda iyo waddada ay rabeen baa waxay ahayd dadka soomaaliyeedana fooda loo gelinin oon halgankooda la marin habaabinin ujeeddada gumaysigu lahaa intaas ahayd rag ka khabiirsan oo 65 sano oo siyaasad ah wata baa hogaaminaya oranif oo wax kasta oo gumaysigu soo wato kasii baaraandegahaya itoobiya way ka qayrisaadeer reer galbeed baa ka qayriyay siyaasadda ay oranif isticmaalayso markaasaad waxaad rabtaa jikaaka haddaad joogta dee cabdirasaaqow igu qoobka iguma haysid mana soo wacaysid jikaakan joogaa baad leedahay cabdirasaaq cabdiraf waan ku soo wacayaala markii haddaada bedelin jikaaka haddaad joogto markaan dhameeyo lifekan ku soo wacaya haddii aadlaydin cabdirasaaqow waxaad ku laabataa taariikhdii hore iyo oralif waxa ay soo ahaan jirtay iyo waxa ay soo martay iyo marxalada ay soo martay cer iyo dhul baa laga weeraray cer iyo dhul baa laga weeraray soomaali baa loo adeegsaday cid kastaa loo adeegsaday qurbihii baa loo adeegsaday xitaa waxaa la gaadhay in reer galbeedka la yidhaahdo nimankanu waa sidantado argixisa weeye waa laga diiday annaga idinka diidnaa la yidhi jeffery gentleman marka gudaha loo dirsanayay bal israel wuxuu ku dooday inay argagixisan yihiin sirdoonka waddanka maraykanku u tegay jeffery gentleman soogo baa la xaqiiqda nimankan waxay yihiin waa kii aad arkayseere la soo xoolaha la qalanhayay waxay u xoreebi waayeen takiti charson ninkaay u qoran tahay waxay u xoreebi waayeen haddaad ilaahay aaminsan tahay oo ilaahaygu ku abuuray inuu go-aanka leeyahay aad aaminsan tahay bini aadamka dadaal baa la faray laakiin xornimada ilaahay bay ku xidhan tahay maxay u xoreebi waayeen ma gaal baa nahay gaalkaa wuxuu dhahaa beri saasaan yeeli ilaahay baa go-aanka leh laakiin bini aadamka ficil baa loo diray saaka inaad shaqo heli iyo inaad helaynin yaiyo ku xidhan tahay markaad shaqo u kalaado ilaahay baa go-aanka iskale soo maaha nabad inaad kusoo laaban inaad kusoo laabanayn ilaahay baa iskale saa macnaheedu waxa weeye ilaahay wuxuuna go-aaminay kama shaqeeyo bini aadamka dadaal baa la faray laakiin ficilka iyo saacadda ay dhacayso waa wax qoran weeye maalinkii waddankanu gumaysi gacanta intaan loo gelinin baa la go-aamiyey marxaladu marayo waqtigu xoroobayo waa wax waxa weeye qoran weeye markaasaad waxaad ii soo qoraysaa maxay xoroobi waayeen dhul ay qabsadeen sheeka niica oo xaafadiya xaafadihii inaad kala timid baad ila imanaysaa annaga garta sheegaa na lagu yidhi taa macnaheedu waxa weeye dagaalama ficilka la imaada na la yidhi laakiin nalama dhihin go-aanka idinkaa leh dadaal baa la yidhi bini aadamku hadda maraykanka waxaa la shaqeeya 24 saac firiweyadooda 8 layr isagoo ah waagu intuu ka baryahaya gobolku intuu ka dhacay 24 saac waa bisi dadku habeenkii maalinkiiba way shaqeeyaan ilaahayna qur-aankiisa muxuu ku yidhi wajacalna leyla libaasa wajacalna nahaara macaasha maalinkiina nolosha raadsada habeenkiina
aan shaqaysta aan habeenkiina saaxda maalinkiina nolosha raadsada annaga dadaal baa nala faray mala nimid yaas mawaayo ikaadi please ikaadi annaga ficilka waxa weeye go'aanka ilaahay baa iskale qofka soo wacayo ikaadi annaga go'aanka ma lihin go'aanka ilaahay baa iskale waxaan nahay dad islaana waxaanu aaminsanahay ilaahay inuu go'aan kale yahay waxaanu aaminsanahay saacadda uu dhaqaajiyay inay wax dhacayaan laakiin ma aaminsan xoogna wax ku qaadi karo waxaanu aaminsanahay dadaal inaan la iman karo ee laakiin ma aaminsanin inaanu xoog wax meel ku marin karo waana dadka islaamka ah ee ilaahay aaminsan calaamadaha lagu yaqaana weeye kitaab baa la mariyaa xubinka oo lalefo salaada hadduuna tukanna jabada ma raaco ma ogta arrinta horta ciidanka naftood horayaashan inaa salaada tukanni ma raaco haddaad ogtahay haddaad ogeyn sharciyadu ay ka mid tahay salaada waqtigeeda haddii aynan layn gelin oo qolana aynan ilaalinin oynu difaaca gelin qolana aynan tukanin ninka aan intaas samaynin jabada uu ka tegayaa waxaad i weydiisay maxaad u xoroobi weydeen anigu waan ku weydiiyey maxaan u baabi'i weyne etoobiya ood adugu u naagayso ood aaminsan tahay inay adduunkan ugu xoog badan tahay baanu sankahaynaaye maxaad adugu maxaanu u baabi'i weyne adugu haddaad aad aaminsanayn ilaahay axmed geelle ole waa tagtay ahay cagdheer bay meesha la soo fadhiisataa idorlan cudurkii waa bilaabayd miya dad fiicfiican baa ku jira annaga ficilka inaanu samaynaba ilaahay na faray laakiin lagama tanaasulahayo waxa aan raadinayna aan u dagaalamaynay haddaad aaminsan tahay kilal inaan u dagaalamayn umaanaa dagaalamayn taas ilaa la helana taas ilaa la helo oo aanu waxaan diyaar u nahay generationka aanu hadda ku jirna inay dhammaadaan kuwa aanu dhalay iyo kuwa aan dhalayna inay u dhintaan baanu diyaar u nahay taasaa naanfacaysa wax ka sokeeyana ma u baahnin daad aaminsan tahay xuquuqi etoobiya lagu leeyahay iyo sheekooyinka only xuquuqda iyo sharciyada laga wada hadlayo waxaa ka horreysa marka u horreysa inaan ku heshino aftiin dadka laga qaado taasu markay timaadee laysla ogolaadaba xuquuqda inta aanu wada joognayaa laga wada hadli karaa dadka soomaaliyeed ee gobolka u dhashay ee meelaha iska fadhiyow 23 wasiir ama 24 wasiir baad ayaad ku leedihiin baan u maleyn federaalka baarlamaanka 86 baad xaqu leedihiin waana idiin keenaynaa haddii aan ku heshino qodobkan kada annagoo oon idiin keenin oo baarlamaanka aydaan ku yeelanin guddida fulinta ee e b r d f ee talada waddanka haya go'aanka wax ka qaata annagoo oon qaybtanada iyo awoodda aan ku leenahay ka qaadanin waxashiisan dhex maraya ma jiro intaanu wada joogno xitaa haddaan idin sheegaya waa in aanu talada miiska wax lagu wada goosanhaya haddii aanu afti ku heshiino qaybtanada aanu helo waa inta wasiir aanu xaq u leenahay axmaare iyo oromo keliya naga wasiir badnaan kara baarlamaanka waa inaanu noqono qoomiyadda saddexaad wax walba qoomiyadda saddexaad waa inaanu noqono dhulkanaga khayraadle maxaa yaala etoobiya magaalada adisaba iyo ilaa hawaas inta u dhexaysa oo soomaali degan tahayba daafi ka baxda wax etoobiya ka baxa ma jiro marka ha aaminin arrin loo kale oo xaafaddiina aad kala timid ama khiyaali ah oo wixii soomaali burburiya ha noola imanin waxa aan rabnayo mabda annaga waxaa la yidhi dadaala gaadhe soo mahayn dadaal inaanu la nimid baan u malaynayn mustaqbalkana way xoroobaysa ogaadaya xaqiiqdu waa sidaa adugu bal waa yahay waa baryo sacba laguma qariya adugu difaac adugu difaac intaad soo oradood xaafaddiina u tagto waxa lookalka ee kugu jira ee aabbaha kugu sheekeeyey ee cuqdada iyo xiqdiga ah ku difaac soomaaliyan hala dagaalamaan waxba uma arko soomaali waa walaaladay qofka xunka ah ee ku jira sida ku hogaamiya kooxeedyada eed madaxweyneyaasha u taqaanaan idinku kuwaasna waqti lala xisaabtami doonaa iman doonta soomaalina waa mid dadka soomaaliyeed waa mid waa waddankay u dhinteen waddankanu dhiiggu waddanka uga daatay weeye asad cumarow waa tegaysaa waa tegaysaa tag fucking dabaqoodhi axmaaraha af soomaaliga barata waa meesha ka buuxda ogaanaya hadday xorooda soomaalida kale maxaad ula heshiin buu ugu yidhi soomaali waa walaaladay anaa soomaaliya anaa soomaaliya soomaali baan ahay
maxaa naga dhaxay Soomaaliya macluumaad baan naga dhaxaysa nin baa wuxuu soo qoray ogaaday yadoo xulaysa Soomaali maxaad kale heshiin Soomaaliya ana Soomaaliya macluumaad baan naga dhaxaysa dadka Soomaaliyeed Soomaali culan naga dhaxaysa waa dadka nagi waa isku dhig baan la isku dhaqan baan la isku dad baan u nahay meelana kuma malama kala marmayno shidaalka ogaadayna inay ka shaqeeyaan oo yeeshaan oo isticmaalaan bay xaq u leeyeen dad aan sidii inaan anagu Soomaali cad u noqday kuwa xun xun kaa fikirka khaladka haysta ee buka baan ula hadlaynaa ma la hadlayna ummadda Soomaaliyeed waa dadka nagi weyn iyagaana matala waxay yihiin baan u nahay dowlad inay helaan baan u aaminsanahay anagu waxaana ku cadaynaya wax kastoo nalagu sameynaya sidaana uga ficil qaadanaynin eena Soomaali halganka naga aana ugu jahaynaynin waa dhulka u dagaalameen xaafad kasta oo Soomaali ah dad ku dhintay baa jira oo kaga dhintay dagaalkii 77 iyo 64 iyo Nasrullah weligood waddanka soo difaacayeen weeye Soomaali baan culu nahay anagu Soomaali culumaniin haddaad aaminsan tahay oo nafina Soomaali culu tahay iyo shacabiga waddanka degan Soomaali gumaysayaal baa kala qaybiya laakiin Soomaali culad kama dhaxayso waa hal nation weeye dhulkuna inooma qaybsamo saaka Jabuuti ninkii tagaya Soomaaliya ma nin baa u diidahaya NFD ninkii tagaya saaka Wajeer iyo Garissa tagaya ma nin baa u diidahaya Soomaaliya Soomaali oo dhan baa degan ma nin baa u diidahaya maya waa dhul Soomaaliyeed dhulka Soomaali ma kala laha albaab haddaad isku soo xidhood albaabkaad ugu hoosta ka xidhatana adaa gaar kuu tahay adaa cugdad ku dili laakiin dadka Soomaaliyeed inay wada xidhiidhaan walaalo ahaadaan isu tagaan wada shaqaystaan waa waajib muqadasa weyn maran ugu intaas ku soo koobaya nimayo soomaalinimadu macnaha samayso oo alif mabdeedu waa midda oo alif uma socota jigjigeyna xukunka qabata laakiin waxay u socotaa dadka shacabi reer ogaadaya inay mustaqbal helaan kaasna waa muqadas no doubt wax negotiation laga galaya maaha haddii aftida ay ogolaan wada Ethiopia lama heshiinay hadda aan idin sheegaya hadalkayga dhegaysta wuu wada socdaa laba beri wuu socday darrad wuxuu ahaa isbarashadii waa wada hadalka oo alif iyo Ethiopia shalay maantana wuu socdaa wax kasoo baxay bahayno laakiin haddii ay qodobka Ethiopia hadal ka keento wax heshiis soo dhacay ma jiraa dad idin sheegaya madaxweynaha gobolka Soomaali state-da waa tagay berigii hore cabdiile wuxuu la safnaa tikreega dhankooda soo fadhiisan jiray laakiin mustafa xagga oo naftu fadhiyaa waa tagay marka iyadana waxa ka soo baxay inuu joogaynaa laakiin haddaad aaminsan tahay oo naftu jigjiga soo socoto xukun bay aaminsan tahay kuwa qeylqeyl ah ayaa dadka jigjigaha laga celiyaa siyaasadda waxay aaminsan yihiin taageerada oo naftu ay ku haysato dhulka iyo sida waddanka wax ka dhacaya markay arkeen in ONLF ayna yacnaha ciidan ay ka soo baxayna meesha iyaguna ay ONLF cadu warkaan the only reason waa waxa localka ah waxa uu leeyahay ONLF lagu lahayd jigjiga shakhsiyaadka danta leh anagoo dadka reer jigjiga inay danta sabayeen oo Soomaalinimadu ku dheertay oo garaadkii dhageysanay sanadalkiisii garaadkii ugu sareeyay jigjiga hadalkiisii waa dhageysanaysan kaasa macnaheedu noo sameynaya hal nin oo dan gooni ah anaga macnaheedu nooma sameynayo dadka Soomaaliyeedna waa isku mid jigjiga caasimadii waddanka weyn wayna ahaan doontaa mustaqbalka anugu intaas ku soo koobaya wixii aan khalday waxay ka ahaanaysaa xagga Ilaahay bini aadam baan u ahay cafis baan idin weydiisanayaa haddii ay jiraan cid aan ku khaldamay dad badan oo caayahayo kolley oo caytamahayo dadka caayahayo waan baloogay mashan laayahayo because qofku akhlaaq xumo haddu kula yimaado lama caaya laakiin waxa weeye jawaabtiisu bologa lagu dadaalaa halkaa ku xidhnaado jeelka yarka jeel ogaadanka ku jiro haddaan ka gaadho hal iyo laba soo qabanayaa haddaan ka gaadho laba qof hal iyo laba soo qabanayaa insha Allah okay ninka nasiibka u yeesha Ahmed Cabdi waa soo qabanayaa Ahmed Cabdi أعمل عبدي أوكي نقص واقف سموها هي إيك هذه مركة فشيل عبدي وقص فشيل عبدي أوكي نقص واقف سموها هي هذا عبدي وقبس هذا عبدي هذا عبدي نيكو غلط
هذا عبدي، هذا عبدي، هذا عبدي. اوكي اني كان واقف سواني. عبد السمد هرسي قال لي نقول قلنا عبد السمد هرسي قال له قبس، عبد السمد هرسي قال له قبس هذا الحروب واذا نك قراي ويا وكادي هذا الحروب واذا نك قراي عبد السمد هرسي قال له قبس هو رجل قري. اوكي خلاص الله كرب بقى اوكي هلكا هينو كلا شوكتو سلطان سومو تاليس سلطان سومو تاليس أبو القبسات سلطان سومو تاليس سلطان سومو تاليس أبو القبسو ده كم هو قبسان يا بارك سو قبضة والله إنسان ما ناس قبسان إنسان يا what do you mean guys السلام عليكم عليكم السلام ورحمة هذه يا أبو القوس رابي وكا قاضي مو مقول عباد كتير تم سوى دومان إيسا وارما دومان إيشقان كتير يربا كاقا فايديني هاي بلسيدة توبي قورت مالا سعود هل كان واحد لص هل كان واحد لصو فرنيدا أغاديني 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 مين مغلي سعود تفيا أنا ما قرني يد مشا ريسيف إيريا لورين شري أقعدين يوا مجا لكن ده 100% أدو يمو لورين كري سيد بقول كيبا بقول خير لا أقعدين بريسيف إيريا لي ميا دي شيء كر إدارة ميا وان فامي نبي إدارة ماكو سوكر ريسيف إيريا وارم يا تما يك إدارة وارير ويا أتبع دارود باتين يجيش حساب تاكا وعلن بقول كيبا بقول باكوري أقعدين يا مرة ريدا أقعدين بالي سيدي دوكي شوية تطبع كتاوني إرادة ربك خدك كاحونا بلورت هالغو مغلا هالغو مغلا هالغو مغلا ما مغلا يسايمي كما يمغلا يسا سبت عم يمغلا يسا وارهاد ما يمغلا يسا ما دومانا يه وإدور كديدي يسا ما يمغلا يسايمي ما هو أرابك وقرأي رسيف إيريا عذر كذا هيا كاسه ملك رسيف إيريا شو يدور لنا نينا كسر شيء دوارو جهاي أفوق ما قعدت له لسيدا أوكي وحوي أنا جا عذر كي يدور بيا هيا أن عذر كأجادين باكو يلبي دينه وسيك بينونا رونا ده دوريش أرا ده وحوي ما هي مغلية وحوي الله يعامل مغلية وحوي الله يعامل مغلية عادي فضل سيك وارما دي مغلية وريا ما يمغليسا والله مغلى هي يا قمات يا دور وار ما دي مغلين فيري فيري اير ضد كو دغيسن هي سيدي انت نين جنتلمان انت ابو هذا هذا الكدجي وهذا او سي هذا الدقم كو هذا دوا كل هذا اللي دغيسو سي في عصيم كي مغليس ان هذا روح وي hadii aad aqli keenayso aan ahayn ogaadeen baa dhul kaalana wax weeye am xaare iyo orama weynu ka adkaan karna oo Soomaali baynu na haye hadii aad ileeday meesha ogaadeen yaalo ogaadeen yeba wax laga weydinayo ogaadeen baa wax weeye federaalka iyo am xaare iyo orama la fariisana yar taaka yiri maayo horena waan kaaga diiri haye haddii aad ileeday wax weeye Soomaali baynu nahay oo walaal baynu nahay oo wax weeye Itoobiya inuu ka dhigeyna am xaro iyo oromo iyo tigray iyo Soomaali noo wax ku qaybsanaynaa taana waa aqli iyo maskax iyo falsafad gaar ah oo Itoobiyada cusub ah sifya haddii aad ileeday meeshii aanu la soo noqonana waynu la soo noqon karnaa maanta inaga oromo aan cadayani waxba inaga ma qaadi kareyso sifya waynu goosan karnaa ogaadeenu marka ama aqli sameeyo waxa tiradan war waxa weeye Itoobiyada cusub
Soomaali iyo Amhaara iyo Oromo iyo Tigray iyo Gambeela wax loo qaybsanaya baarlamaankii xubnaheennii baynu la tegaynaa, administrationkeenu gaar buu noqonayaa, state bannaanka degan baynu ahaanaynaa oo Soomaali leeda. Waa caqli, waynu kuwada dagaal gelinaa. May maqlaysaa? Si fiican. Haddii ayad leedihiin meeshan aynu ka soo goosanno, Soomaali baynu oramayno xukumi maysan, haddee Soomaali baa meeshan leh, Soomaali state aynu ku deyno. Laakiin intaad ogaadeen ilo horrooreyso, ogaadeen hadduu caqli leeyahay 4 sano dagaalami waxna ma hayo. May maqlaysaa? Dhulkana ogaadeen male niyadiina taa ka saara. Waxa la yidhaa ogaadeen waddan kalihii ma jiraan. Ma ka baxday? May maqlaysaa? Si wanaagsan. Hadalka ka baxday maanta oo dhan. May maqlaysaa? Miyaan wadaynaa dhamme? Ku soco baan ku. Dhageyso wax baan kuu sheegayaa. Horta Soomaalidu waxay dhaahdaa ku soco bugta iyo farta hayso. Meesha bugta iyo farta hayso anigu kamaba hadlayna wax qabyaalada. Laakiin adiga wax kugu jiray oo kaa buuxay oo xiqdi ah oo caloosha kaa buuxay baa dilaacay. Adiga keligaana mee xaafadda aad ka soo jeeda cidda ka soo jeeda oo dhan baa noocaa. Aanu soo dhaadhaco hadalka magaca ogaadeen baa ku dhibay. May waxba ha usoo dhaa may waxba ha usoo dhaadhicin markaa tiraahda ogaadeen iyo tiraahda anigu reer dabada kuma wado. Listen, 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 horta ku soo saa uma shaqayso, saa uma shaqayso, waan ku dhegaysanayay hada nina weersigu waran ma sugo sirga nebela waan ku dhegaysanayay. Dhegayso hadalka waa adkayso, waan kuu fasaxaya hadalka. Ku soo layskama garab hadlo, hadalka lama wadaaga, caanaha la wadaagaa. Nin rag intaad noqoto hadalka keliya u yeelo. Adiga waxa ku dhibay waxa weeye dhulka in ogaadeen la yidhaahdo. Sida aad u wado anigu sidaa uma jeedin ee dad Soomaaliyeed oo gobolka degan baa ka hadlayay. Weliga adigu intaad ku noolaad waddankaas adigu uma aada dagaalamin. Xitaa dowladdii Soomaaliya markii laga hadlayay ee xoroobaysay adigu Ingiriiskaad u xamaali jirto oo ku reeran jiray. Haddan tadana yuhuud baan ahay baad leedahay daba ordaysa iyo Ingiriis. Dhulka lahaanshihiisa, dhulka aad ka hadlayso, nin kasta oo idoora oo hadla reserve area la soo booda. Reserve area idoor daaqsin buu ku yimid, waana inta idin dhibaysa halkaad ka timid baadna ku laabanaysaa foriyal xagga waa laguma wada hadlayo. Magaca ogaadeen baa soo hadhay. Magaca ogaadeen maalinkii la bixinayo dhulka haddaad degan tahay in lagu bixiyo idoornaan in loo bixiyo ahayd. Ninkii deganaa ama wax ka ahaa ama ku dagaalamaya ama rag wax ku haystay ama magaca lahaa ama la yaqaanay baa loo bixiyay. Maxaa ninkiina loo bixiyay? Isagaa la dhahayaa isagaa ku dagaal galaysaa, isagaa la soconaysaa daaqsintaan, haddii kale waad laabanaysaa. Daaseed ku soco. Ma dhamaysatay? Haddaana dhamaysanin maalo si saaba ku dhiyay miyaa wadira? Aad baad u mahadsantahay. Horta waxa weeye ogaadeen inagu waanu isnaqaanaayo. Waxa weeye markaa kulahaa doqonkii ogaadeen ahaa dowla laga qaadnima baa dalkoodii fadhiya labadii daarood. Horta weligaabaan waa ka adkaayo aniga odhan maysa maanta ogaadeen baa daba fadhiisanaysaa. Adii awoogaa baan u geena waa ka qaadi jira, waynu isnaqaanaa. Doolana anaa lahaa, adaa lahaa oo adaan kaa qaado. May maqlaysaa? Saas waa mid waa aniga nin ogaadeenihii haddaan iidoor hortay dhegayso daa wax kuu sheegay. Dee hadalka sug, hadalka sug. Horta waxa weeye nin ogaadeen nin iidoora waxa weeye umasan taagi karo, lamana hadli karayo. Adeerkaabaa nacas ka dhigo doqonkii ogaadeen ahaa dowla laga qaad. Taa halkaasaan ku xidhaya waa kaftankeen. Waxa weeye hadday noqoto Soomaali, horta ninka u geysisan baan ahay aad u caqligii diyaaradda fariska ka horgeynayay baad weli wadata. Waa ninkaaga aakee Tigray ka horgeeyey. Adeerkaana waxa weeye faras buu diyaarad ka horgeeyay, caqligii diyaaradda faraska ka horgeynayay baa ku saaran. Oo Soomaali halkaasaad ka taaganto waad ayaan daranta. May maqlaysaa? Laakiin mid un baan kuu sheegayaa, intaad ogaadeen iyo taagan tahay ogaadeen inna Amhaarun buu noqonayaa jimco dhashay, inna Kuukuuye jimco dhashun buu noqonayaa, halkaana anaa ku geeyey ogow, anaa Kurdi kaa dhigay oo waxa weeye Amhaarana kuu gumeeyey oo kusoo dhiibi jiray, maantana jigjiga anaa maaragtay nin diraa ku xukumaya maanta ood hoos fadhida waxbayna cagjariyo waxna ku meeraysan. Waa nin dira ninka ku haysta. Horta halkaas inuu kala taaganno siyaasadda iyo doorka waa taqaanaa. Hadday xabad noqotona dee doolaba anaa kaa qaadayo waa tii adeerada gabayadii baa yaalla. Halka inaga daa Soomaaliya casri jaahiliga haynagu celin. Today baynu ka wada hadlayna, waa today.
aqligaagu intuu ogaadeen ka buuxo iyo ogaadeenya weligaa guulaysan maysa ka dhabarka kaa tooganayana waa aniga. May maqlaysa hadda? Keliya waxa kugu filan inaan idhaahdo waxa weeye oromoy dir baa tihiin baa kugu filan. Adu ma xastaada ila timaada? Usoco. Horta aad baan ugu xumahay taarikh. Horta been ka sheegi taarikhda haddaad haysay idoorka iyo innaga aniga oo nin ogaaday iyo aniga haddaad taarikhdeenna hayso aniga taarikh maanta igumalabaa doodeen caludhuc gabay uu ka gabyahayo taarikhdiisay leedahay nin baan u malaynaya. Dagaal waxaa jira dagaalka ragga la yidhaahdo oo ingiriis weligaaba gaalbad la socotay adugu aad soo raacday idinkoo iyo ogaadeen colla ingiriis iyo ogaadeenna way culloobahayoona dagaalba ka dhexeeyey ingiriis oo ah quwadda adduunka ka jirta gobollada dowlad soo gaadheen waa la ydinka celiyey waaka qabaamur hadda gaalku iidilni saqdala ma maaleena gaalaad ku isgabanaysay ilaa nin rago oo isku wax iska celin kara ma tihid waa taariikhda kale aad sheegato gabayga weye. Laakiin waxaan hayaa anugu in adiga adeer rabaa intay gabyaan gabadhii qurux badan oo dhan gaba laygu keeni jiray oo la keeni jiray nimankii wixii shaygii carfoon caasho qulahaa reerkii qof culus ba u dhashay cadar ma loo sheegay intaad gabay noo soo tiriseen gabadhii hargeysay intaad tagnay kaasoo guursanay baan hayaa. Waxaan hayaa inaad ceelasha biyaha igaga bedelan jirtay gabdhaha adoo iidoona oo adoo dool ay iiman jirtay waqtigan kada aad sheegaysay oo doolaha timida dool baad ahayd. Daaqsintii lagu ogolaaday oo doolka lagu yimid cali dhuux oo doolka diidan gabayga uu ka tiriyey inta aad taariikhda sheeganaysa waa intaa taa intaasaan kaga gudbaya idoor iyo ogaadeenna waa isyaqaanaan waana wixii aan kugu bixiyey hargaha iyo gabdhaha ku bedeli jirtay okay. Waxaa kuu soo haray waxaa tiri akay baad tigtay kala tigtay caqli baad kala tigtay. Horta fiiri qofku marka uu hadlahayo ee doodayo waa si akademiga oo cilmiysan u hadlo magaalaynu joognaa ninku akay baa tiri haddii doonaha dhagaxa qaatee nin inuu iska celin karo waxaad dareemaysaa qofkaasu inuu qof han iyo qable inuu yahay. Waxaa tiri anaa ka adkaa oo soomaali oo dhan baa gubeeyo soomaali anaa ugu fiican anuu samaani maayo laakiin soomaali wayna taqaanaa dee waxaa la dhawaaqaysa nin kastoo ii doona hadaeeri anagaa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 
horta waxa weeye dee
وعقلي أقعدين ومرك إيري اللي هذا وضوا تاني دقي سنة أمريكا كواي أرت أرت دقي سد هذا الكد هذا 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 الكسوق ده هذا الكسوق أقر قاري ده وحوي ما قاعد يدور بانكو صحيح أي وحوي أضو كبلا أو نرلا أو عقلي لا ما يوي من شرتي أو أتجي لاقي قبلها قبل سورة عجرتي مرك هسا أضيق اللي حدا شركة يني كلمات شركة أنتو هشي سوق حيو ayaanu go'a kaga dhixri jirnay subaga oo timir ku siin jirnay timir ayaanu inanta kugu bedeli jirnay ma maqlaysaad magaca ii door ninka ogaadeen marka uu tagay nin isaaqa waragad u socota ii door oo maxaad soo doorinaysaa waa halkay ka timi timirti horeba dab loowa ma maqlaysaad timirti horeba dab loowa waxa weeye idinka bixiyay ninka timirta cuni waayibaad ogaadeen oo hadal aqli leedahay taariikhda ka qaldanay waxay wax weey ninkii buuriga laga kiriyay buuriga anuu ninkii buuriga ka kiriyay baa ma maqlaysaad si faa'iido u dhigayso hawaalani waxa weey anagu aqli ogaadeen kuma ogin walaa waa ogaadeen kale ogaadeen kanu naqaanay ma kuwan hadlayaa waxaan xasuustaa waqtiyada waqtiyada qaar oo la iga sheekay ninkii tagay magaalada la yiraahdo Hargeysa baa wuxuu tagay dhagaxbuur dad wada qaqaawan buu tagay ما يبغى لي صاد. تبى تدمر كاسه واحد وهايستنين كدريضة. أما يدور. رضي الله عنهم بعد رجع ترى رضي الله عنه. نبي أصحابتي كسول أصحابتي نبي كقار كسول ويبعد مود ترى. وأصحابي نبي كصادره. يد أو ترير كأوجادين لين هل كسي تغنيت لين. تاريخ دو دنا واتاسو واحد واتمرتي هرب الدبلوة. نبي كي بوري جلقة كري. نبي كي يدور بهي هبله هذا كسرت تمرة سينشري. هل كسان كهذا بحياة نقول نسنا قانا. taas waa mid waxay noqotay tan aad tiri waxa weeyeen administration ka iyo maamulka waqtigan iyo ogaadeenaya iyo tan dhaadashada horta reerkan daarood la yiraahdo adigaaga dadku waa ku dhageysan hadda kula maanta daarood u abtiri absame kablalla logla maxaa ku dhaadaay maran sidan ah ma jeerteen yaani hatta isreen reer kaliye ma haddii cid cid dhiibaysana nin isaaqa ama dir ah ama waxa weeye reerka iri Soomaaliye baydhaado oo nin ama hawiyaha noqdo ama waxa weeye dir ha noqdo ama duriyada ha noqdo walaalkii dhiibayo dhiibay maxaar waligaa darag ninka ma jeerteen inaydaan wada dhalan oo aad u ristiin oo aan daaroodku wax jiray ahayn baan ku sheegaya oo waxaad ku faantabaan waxaan ilaa iman karaa nin isaaq oo inantooda u sameysan imeed maqashay jeel isaaq miyad maqash wiilka jeel isaaq taariikhda ma lagu haya oo hablaha isaaq lagu gumeeyo oo lagu kufsado oo lagu dilo oo amxaari loo gumeeyo oo loo tuuyo miyad maqashay jeel hawii war miyad maqashay jeer direed oo hablaha direed lagu gumeeynaayo oo xurunt maxaa ku raadaa xubintooda taranka bisbaas lagu shweeyo maqashay daarood reer jira maaha kaankiibaana waxaan idiin sameeyay kitaabkan idiin qoray nin faani kara martiida nin ogaadeen oo maanta faanaya ma jiro inay ilay fee abdulle iyo reer isaaq ayaa hablaha waxa weeye reer isaaq waxa weeye sa laga yiri jiraad garanays waa labadii kaliya ogaadeen sheeginay iska daaro war ma da faani kara khimaar baad xidhan lahayd waad fuurasan lahayd maanta ninkii ogaadeen iyo ka sheekin la ma lahayn soomaalinimadaada naga xishoon lahayd iyo afkaad ku hadlayso shame on you baan kulay halkaan soo fadhiisan kaabliyiina meel walba ka baroranaya ka kufsaday waa adiga ka basbaas ku shubay waa adiga ka soo dhiibay waa adiga yaad ku faanaysaadu ma anaad ii sheegan kartaa isir iyo dadnimo iyo diin ii sheegan kartaa waxaad sheegan kartaa adigu ogaadeena ka bax ka war isaaqi timirta ku xambaarinayay baa ka aqli badnaa ku socod horta fiiri aamay tacaal aamay tacaal qof walba dhaqanka uu leeyahay uu meel la yimaadaa si kulli inaayn maa fiiyada nasabnimani sheegtay oo meel degaan hayar wadeer gabdho inaan cayo soomaalida bisbaas lagu shubaa aan dhahana ma awoodo laakiin war dhegayso hadalkayga ha leexinin anigu gabar soomaalida waxba
أصلاً إساق أو تشل إساق سما يستمر جيران قرية كتشواب سؤالها أن مركة وهذا هذا الكمرك سوء ولا قد بقية وان توري وأنا كده بقية هي دقيس تمرك دقيس هذا عادو دقيس تمرك وين على مستوى والله يا فير إني أو وحنا هنا أكو هرجيس أكو يلا أو قبلها يدور كلو وصو أو لو كف صدو أو المغليس يعني مع قرن وحي عيل هيدا كشيء جيسي أو أرجع أسمعي سو أرجع قميص بعيا هيدا قميص يا قصمين هيا لكن وحنا هيدا أكو هرجيس أكو يلا ولا يلا أرجع زلا دركا أو كوي يلا مقال هرجيسان هنا حتى قبلها قاعدي قبلها قبل قاعدي every action reaction يدورو هرجيسان هنا ميت كوي يلا هذول دورة بنا قبلها هيدا لو قميص أو لو كف صدو أو لو فلان هنا وحنا هنا magala la hargeysan nimanka tikreega gabdhaha ay inaad ku soo rido oo saraakiisha Soomaaliland gabdhaha ay si ku geeyaan nimanka tikreega aanu hayna malana samnimo sheegan kara warariyo gumeysi baa haysta wuxuu doori baa ku sameeyo gabdhaha wuxuu doori ku sameeyo because dagaal baan kula jiraa laakiin adiga oo samnimo sheegan haya saraakiil tikreega oo ayris qaba gabdhaha ay inaad ku soo rtaad geysa malana samnimo sheegan kara idaro magac ay idaro waxaad kula baxday inaan ku sheego marka hada dhagahaaga fur magac ay idaro waxaad kula baxday ceelasha iyo gabdhaha ku bedeli jirtay laakiin waxa weeyda afkii taaba wuxuu doon ku hadlayaa waxa rabtaa inaad bareejeyso that's the point inaad bareejeyso oo dhahdo waxaan san kula baxay magaca cadeynaya idoor waa idoori ana bixiyay ana ku bixiyadan magacadii bixisa ma haysa may bixisay ma haysa adeer aanu wuu dirna sheegan ma hayo horumana sheegan ma hayo hadaa isku kasoon taa waxa sheegaysa uu yahay xabadna waa taqaana sida raatay aanu waxaan ku aqaanaa inaad leedahay gabdho badan oo dhikiyo oo fanaaniinta Soomaaliya oo aad u dhikiyo oo iyo rag badan oo af miisaarnimada iyo tartaliinimada idoorku ku wacaya waan hayaa aad inaad dadka uga sheekaysaan oo dadka ku qosgisaan waan aqaanaa laakiin oo taariikh kale kuma hayo waa taariikh oo kale kuma hayo taariikhdan ku hayo boqolkiiba 80 gobollada Soomaaliyeed inaad ahaayeen oo gabdhahiinu ay mi ka jireen ragii oo ragga ka qosgin jiray baan hayaa oo sagaashay jiray iyo oo chat ka degay adiga ma inaad soo fadhiisan jirtay baan hayaa idoor mala taariikh ugu faari karaan hadalka marka aad ogtahay wallaahi nin aan meesha isugu nimid wallaahi inuu marka dambe qeyla bilaabi waxaad rabtay inaad ka jawaabo su'aalahaagi inaan hadalka ku maqashiinin waxaad u qeylidana taas sabab u ahayd marka laakiin waa ka dabageynaya qofku markuu qeyliyo hadalka sugu waayo inta la qabto oo la tuuro ba isagoo dhageysanaya khasab dhageysan lagu shubaa dadkuna waa dhageysanayaan who cares about you sidii gobnimada haydan ku dhageysanaya inaad ii dhageysato waa diiday laakiin sugu nima ah oo hadda saadii dhageysanay saadii dhageysanay saydo taariikhdan ku hayo waxa weeye in aad gabdhaha ii keeni jirto oo ceelasha ku bedelan jirtay reerka naga 20 iyo go'dhan oo dhaago idoor hadda joogan oo aanu ku bedelanay biyihi warku war waaba idoori tibirtaad bedeli jirto hargaad ku bedeli jirtay ha naagahana waxaad ku bedeli jirtay ceelal gabdhaha quruxda badan daase what you gonna do maxaad isoo kale intaasan ku hayo idoor naadeen na samni waa sheeganaysa gunniraata gundashay iyadoo rag isdilahay ba martida la marti gelin jiray waxaad leedahay waan dhiibaya in socota iyo gabar socota oo caaru ka daayitaa dibta gobanimaa leelahayna sheegtay adigoo intaa igu sameeyay baad hargeysa iyo goor ilaa iyo baare iyo in la jigjigay yaa jawaan gabdhahoodii oo rasaa ugu leexanay gobanimaa la sheegtay maala gobanimaa sheenka gobanimaa maala sheenka gun gundashay ba tahay oo martida dhiibta oo galata oo gabdhiisana gadaa tahay niyo maxaad haysaa waxaan ku hayo wataa adbaan isalaamay waan ka baxay asalaamu calaykum